waxaan rabaa in labanadeeni maqnaa shahab aadaystay amba iyadoo magaalada joog imaanaynin amba dalka dibaddiis fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka labana taasan farayna in maaragtay waajibaadkood gutaan shalahay labaano markii la doonanayay aada loo rabay qofkay labaanimada waayey waxaa loo arka waxaa isu arkaayay qof dhibaato weyn ku habsatay inuu yahay qofkay labaanimada helayn qof guuleystay oo nicmo ku dhacdhacay ayaa loo arkaayay haddii labaanimada iskaga tagay shalay muxuu usoo doonanayay haddii buu ku shaqaynaynay labaanimadii hilabaanka dalkaana raba inaa shuruuc u sameeyo wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco wixii wanaagsan inuu ansixiyo oo ummaddii u shaqeeyo ayaa hilabaan loo soo doortay hilabaanada qaar hataa fasax nagama qabaan anaguna insha allahu fasax sida heerhoosaadka na farayo yaan u bixin doonaa heerhoosaadka wuxuu na farayaa soddon ka badan inay maqnaanin haddii qof emergensi iyo waxa maaragtay khatara timaado waa maaragtay u naxariisanaynaa laakiin soddon hilabaan ka badan inay maqnaanin fasax la siinin guddoomiyaasha guddiyada waxaan idin leeyahay koorumkiina ku xisaabtama fasaxa wuxuu kasoo balaabanayaa guddoomiyaha guddigu kasoo balaabanaya habdhowruhu soo maraya markaasuu guddoomiga soo gaaraya ama guddoomiyaha joog ama kuwenid ha joog qofkii markaas helkuwed markaasuu soo gaaraya guddoomiyaasha guddiyada koorumkiin idinkala idinkul xisaabtamaya anagana koorumka guuda la nagul xisaabtamaya hilabaanada iska baqnow ogaada qodob labaatan iyo shanaad akhriista wixii maaragtay sharci waafaqsay haddaan samayno aniga dembe ma lihin ogaada walaalyaal anaga idinka ansaxiya heer hoosadkan annagaa qoranay heer hoosadkaasa lagu dhaqmaya hildabaankii heer hoosadka na xasuusiyo runtii anagu maxadda aan u elinaynaa umaanu ma arkayno yacni waxaan u arkayna wanaag baan u arkayna haddaan ku qaldanno idinkana qabanaya anagunu hildabaankii ku qaldan waa kula xisaabtamayna marka hildabaanada sharafta leh qodobadaas khuseeyo qaabka baarlamaanka u shaqaynaayo oo qodobo badan ah 19 28 23 waxaa kala jira maaratay 16 amniga heer hoosaadka shaqadeena ku tacluuda hataa qodob qaab waxaa jira hilabaan hilkiisku waayi karo hataa waad ogtihiin qodob 23 fiiriya haddii laba kalfadhi sabab la-aan fasaxa la-aan iska maqnaado hilkiaas waaya nimiyahu hilabaanu rafaadkii lagu soo helay anigani maqnaashana hilkii ku weyso soo khasaaro ma aha oo adiga iskaga tagtay shalay rafaadkii loo maraayo marka anagan haddaan samayn waayno hilabaankii laba kalfadhi fasaxnaan iska maqnaado haddaan ka aamusno hilabaanada waa lagu qabsan karaa dibiga dalka ku galay macnaheeda saasuu noqonaya ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 gees